islaamuhu been bay sheegaan barkood beentay aaminaan barkood markaasay ismoodaan run bay malayaan weligaa been ma sheegta ee beenta saad isula taraxtogayda intay isugu kaa toosto beenta quruxdeeda haddaad run u malayso adduunka ilaahay markaas ugu daran marka tsnm ahayd waxaa horta loo sheegay inay snm tahay waxaa kaloo loo sheegay nina nin ma gumaysan karo markii hore raggii arrintan ku midoobay waxay ahaayeen
رج يعني وح اسكو راعي قضب سمايستي مدحتني مو يدولني مو يوم تخنا إني وحوندت كصدع سدان كهشية ماشان عذوني من متهلين دقني من ما ينقولين دول بحنتنا هنجوري أي كربان السنم وما أين الراعين ماشان جب هذين بيحيد هذا واحد هذا الكعكو كاني ناق بمن لو ذل صاحبش بحي قلت لي نايا سو موج دول بحنتنا هنك عهرت عضو دبر دخلوا ما جرنا أي واحد قط دبر قيس هاي een laakiin waxaan ku sheegayaa hungurigii shala dadkooda ka soo reebay yaa maantayne een ma taqana anaga nagu diray hadana sidii un baan u soo cishin doonaa noo aaga wuxuu shtaa iyo nimanka wuxuu shtaa ee ma taqana SNM ee isu maleeya in hatta isaga dadkii akhliga lahaa wax isku kula hadlayaan af in dadkan qalad lagu sameeyay way ogihiin in mabaadi meesha lagu yimid way ogihiin markii hore wax in lagu midaysna way ogihiin لكن كو ضعفدا دقمدا هدرت ادويد اوغو هريس waxay u maleeyaan in dulbaanta lacag ama xoog lagu soo xira galiyo no dulbaanta safetyse intay gasho ku jirto yu naruura leeyah oo nabad lagu la deganaan kara laakin dulbaanta du safety gasho ka biciyo ya safetyse dina aliga adduunka taalay dulbaanta haya wallahi qaniisenta iyo qurunka iyo gaalada idinku dhex jirtay abaarso kuwa aad ka dulaysateen iyo inta saaf la dul istaagu soo wada islaamini ilaahay waa toogiyan asanam umadii soomaaliya wadalkii ayaga ka burburiyay soomaaliya madaxdeedii ayaga ka burburiyay madaxtinimadii iyo sharaftii cisigii soomaaliya leh ayaga burburiyay haddana quuqay qaban saaftii si dina calina dulbahanta haysta hadda la idin saxay